horta maanta waxa wadnaa barnaamij iska hadal ay ka soo rwaaday ana maanta wadin waxaa rabaa inaan hal sheeko aan ka sheekeeyo horta markaa diyaarad soo saarnaa baa rabaa inaan ka sheekeeyo tanu sheeko ma ahan horta waxna waa sheeko waxna waa kasar run ah maratan waa kasar run oo diyaaraddi u soo qabsan markaa soo saarnay horta diyaaradda markaa nairobi kasoo baxnay qof soo sabr wiiqa adiga odhaan kaloo itaqaanaa ka war markaa nairobi kasoo xirtay aadi shucuurta lagama sheekeyn karo marka anoo weligii anoo diyaarad weyn raaceen baa ila aamis marka tii aan nairobi kasoo racay u horreysay waxaan ila saarnaa wax soomaali ah adu dhowr qofa soomaali ah jahiliin baa anaa uula reer magaalsanaaba ilaahay aamir saa diyaarad u saarnay marka ma taqaanaa ma waxaa dhacday ka war baa waxaa qootay adugu si cadi saxaraa qootay usqusha ilaa loo baahnay yahay waan gartay usqushii baa gashay waa ka soo baxday oo meesha cunaa la cunaa mari qabow baraf xun waa socda anigi baa tanalii qabta meeshii ma aaday marka meesha aa ma taqaanaa usqushiaan gara waaya horta marka hore ilaa waxa waa diyaarad soomaali kulma jiraan miyaa kula socdaa